geedka dabiiciga ah intaasoo dawo a yeeshay deegaankeenna lagu sooray diirtiyo dugaag xaaqay hadduu doorka ka ileeyo dalku soo gobolami maayo maanta dhulka dee isagu waxa isaga iyo aayihiisa musiban buu sii qiiqaya u baxaya kuda tulo siba ugu socota qallayl maahe waa quye geedka garoolku waa geedka ugu faa'iidada badan ee ka baxa dhulkeennan barakaysan hase yeeshee waxaa geedkan lagu hayaa garaacid iyo gumaad ba'an oo aan loo kala aabo yeelin mid qoyan iyo mid qalalan toona geedkani waxa uu siiba tirdhexaad u sii yahay nolosha dadka reer guuraaga ah ee ku dhaqan gobolkan geeska afrika sidee ayaynu haddaba aynu u joojin karnaa xasuuqa xun ee geedkan lagu hayo waa arrintaynu ku eegi doono barnaamijkeenna kan tiirdhexaada galoolku qiimo weyn ayaa uu ka kasbaday bulshadeenna dhexdeeda waxaana sabab u ah faa'iidooyinka aan la koobi karin ee xidhiirsan mingun ilaa baara geedkani mar waa cunto iyo malab mar waa hooy mar waa heeryo mar waa hadh marna waa hanti gooniya bal aynu faa'iidadiisa mid mid u eegno aynu ka bilowno baarka u sarreeya xanguusha kolay ku tahay laanka kolay ku tahay maadhaxda kolay ku tahay hangoolka marka laga goostay faa'iidadiisa daabka udubka maydhaxdiisa manaasacaadkiisa horta geedka intaasoo horta ku qaybin iyo ku goobin manaasacaad weyno weyn baa geedka gunti jiridiisa ka sarreeya oo dhaqaalo badan lagu haysto amba lagu qabo yaa lagu qabaa ma garan caleentii kul caleenta xoolo way cunaya kul laankay cunaya kul cambuushay cunaya adiga maydhaxda baad ka diiranaysaa daabkii baad ka goosanaysa oo hangoolka baad ka goosan oo ushii baad ka goosanaysa horta manaafacaadka kaynta waa caynkaas u fara badan yahay marka laga yimaado laamaha iyo baarka sare qaybta dhexe ee geedka oo ah jiridda iyo xididada oo ah qaybta dhulka ku sii jirta ee u hooseysa ayaa iyaguna wax tar gooniya leh tiirka lagu dhiso ee u adayga waa garoolka haddii aanu garoolka jirin guriba lama dhistay oo guriba soomaaliya lama dhistay kaynta geedka u mudan buu yahay u mudan inta kastay kaynta wada manaafacaad leedahay haddana waa geedka u mudan garoolka wuxuu lahaa faa'iide aad iyo aad u fara badan aan la soo koobi karin xag dawo iyo xag manafacaadba adduunku mar wuxuu u cunaa caleen marna caleentu way engegtaa way u dhacdaa way xaabaan waxa laga taasi waa madaxi jiridiisa asalkiisu wuxuu daweeyaa kalooraha cudurka la yidhaaha wuu ka daweeyaha wadanka uu ka baxana kalooruba ma galo waa jiribtii taasi u lahaa xididka mar waxaa lagala baxaa dhig aqalka lagu dhisto aqal soomaaliya marna waxaa lagala baxaa cudub yaa lagala baxaa cirka soo daatay ee da-aya ee ku dilaya aqal buu dhulka iyo waa la galaa tiirka geedka galoolku muddo dheer ayaa uu taagnaadaa isaga oo aanay karin xarka iyo waxyaabaha kale ee soo gaabiya cimriga dhirta guuleed cismaan waxa uu ku nool yahay deegaanka horahaadley halkani waa aqalkii ay ku dhasheen guuleed iyo caruur toban ka badan oo ay walaalayihiin waxaana gurigan la dhisay sanadkii 1964 hase ahaatee waxaa iminka ka nool oo keliya tiirarkii galoolka ahaa halaydha 4-6-kii ayaa la asaasay markaa xaafadda ayaa geli jirtay waxa ku dhashay 4-10 qof ayaa ku dhashay markaa
dirtan intii kala wadhimatay intii galoolka ahayd ba ka taagan halkan idin muuqata waxay ahaan jirtay masjid yar waxa la dhisay sanadkii 1906kii balse imika haraga qura ee ka sii taagani waa tiirarkii galoolka sida uu markale guuleed ismaan sheegayo kanow ka soo wadarkaysa waxa masaajid buu ahaa meel ayro lagu tagaayo ha marka waxa la dhisay taariikhdu markay ahayd 1906kii aya la dhisay marka dowa galoolo kuwa taagan oo adarkaysaayo imigana de waxa la yin dib u habeyn baa lagu sameeyaa geedii kala isiga way dhinteen marka waxa ka nool intii galoolka ahayd munaafacaadkiisu aad buu wanaagsan yahay marka waxa imigana wax lagu tala jiraa in dib loo dhiso qiimaha geedka galoolka waxa kale oo ka mid ah inuu yahay geedka ugu habboon ee lagala baxo udbaha iyo dhigaha lagu dhiso aqalka soomaaliga dubarkeennu aqoon fiican ayaa u lahaayeen la bixida dhigta iyo udubka waxaana jira farsamooyin loola baxo sida qodidda dubidda laabidda iyo wixii la mid a astaamo gaara ayay ka eegaan dhulka ku hareeraysan geedka oo ay ku arkaan dilaac kadibna halka dilaacaasi lagu arko laasim waxaa ku jirta dhig amaba udub geedka galoolka waxaa laga dirtaa maydhaxda laga soo hoo xarkaha waxaa kale oo isla midhaxda laga sameeyaa kibadda oo ah shayga ugu qiimaha badan ee agabka aqalka soomaaligii uu ka kooban yahay maydhaxda ayaa haddaba looga faa'iidaystaa qaabab kala duwan kibada lagu sameeyaa waa la soohaa waa la diirtaa waxaala wixii aad uga baahan tahay ayaad ku qabsanaysaa waad soo haysaa waad celaalinaysaa markaad soohdeed celaaliso kibadiina waad ku samaynaysaa cawska waad ku samaynaysaa meel baad dhiganaysaa markaad dhulka u guurto waad soohanaysaa aad u baahato xariirahaad ku samaynaysaa marka uu qaayo badan yahay geedkan galoole aad iyo aad intee ayuu gaadhaa cimriga xadhigga midhaxda laga sameeyaa amaba marka dufka laga dhigo ee kibadda laga samaynayo muddo intee leeg ayay sii noolataa kibadda wuxuu jiraa horta waatan iyada oo maaragtay lasoo diro duf baa la yidhaa waa markii lasoo bilaabayay kibaddii lasoo diiray ee waa la maroojiyo barooq baa la yidhaa barooq waa tii lagu nudayay moogta marka wuxuu jiraa 15 sannadood 30 sano 15 sannadood ugu yaraan buu jiraya 30 sano 40 sanoad haysanaysaa galoolka kibaddiisa waa kolba sii loo dhaqaaleeyo haddaanu roobku helin amba aan loo dhigin maaratay dalxuma amba abooran u cunin laakiin qofa siduu daryeelo 30 sannadood 15 sannadood dee intii loogu aad haysanayso dhan buu si aad u daryeesho ayay ku xidhan tahay kibadda laga sameeyo geedkan galoolka la yidhaahdo waana geed cajiiba wax dhammaadana maaha